wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna ku simaha duqa caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dawladda hoose ayaa waxay kormeereen wadooyin ay ka hirgelisay dawladda hoose qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa waxaana ugu horeeyay halkaasii ka hadlay maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa halkan maanta waxaan ku jirnaa wali kormeerkii wadada 2 kilometir oo horeeyaan u dhignay waxaan u dhigi doonaa wali ilaa maxamed moogaafkii la galeysaa wasiir waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo waxaan leeyahay dadka guryaha ay soo gaadheyso waxaan ka codsanayaa inuu guri waliba wadada oo ku soo jeedaada uu marmarkiisii wadaniga ahaa uu dhigto si aynaan ciidba u arago aynu la dagaalanno ciidda wadooyinkana la joojin maayo way soconayaan ilaa maxamed mooga wadadaalka la joojin maayo wadadana waa 6 kilomitir iyo badh geesta kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed muuse diiriye oo isaguna wadadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose ee caasimadda oo olole xoog leh horena u shaqeysa haddana doonaysa inay shaqeyso waa aragtaan waa imisa kilomitir baa tiri tani waa 6 kilomitir iyo badh waxa kaloo jirta tiijkiga yar ee dushaa wadadan oo 6 kilomitir iyo badh ayaa halkan waad arkaysaan way dhamaystiran tahay 2 kilomitir horey ay dhamaadeen 2 kilomitir oo horey way dhamaadeen intii kalena waan sii wadeynaa waxaan dadweynaha reer Soomaaliland u sheegayaa dhamaanba wadooyinka waan wadeynaa joojin mayno way soconayaan hadii la yiraahdo haday tahay Hargeysa haday gobolada kale tahayba dalka waxaan doonaynaa inaan nuuro hadii la yiraahdo waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan wadooyinka kow halkaa imika aynu joogno goobta aynu joogno inaan kamaradu ku qaban doonaaye waxaanu doonaynaa inaan biyo mareenkii u samayno waayo wadooyinku way dhimanayaan haddii aan biyo mareen loo samayn dadweynuhu inay dhagaxaanta ka guraan hagaajaan marmarka soo dhigaan oy ku soo dhoweeyaan oy xidhanto oo aan ciid iyo boodh midna la arag haddii kale wadadaasi beritoola sidii shalay unbay noqonaysaa aynu raandhiiska wadooyinkeena ilaalino aynu raandhiiska waxqabadkeena ilaalino xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa